Somteach, Math, Form 4, Chapter 6, Chain Rule. Engineer Muhammad Omar Ahmed. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ugu horeyn marka la isoo noqot wanaagsan oo xiiso badan ardaydu waxaan idin kaga codarnayaa in maalmihii u dambeeyay aan idin ka yara mashquulay sabab jir awood iyo shaqooyinka iska far badan kaliya macallin lagu koobno waa iska hawl badan yahay anyway waxaan ku jirnaa chapter-kii ahaa derivative fashion is ka kala derivative waxaan cashiga u dambeeyay aan ka soo hadalnay ama last job lesson aan soo qaadanay wuxuu ahaa the product and quotient rule xerki aha marka laba function isku dhufsan yihiin sidee baa loo derivative gareeyaa as well as marka laba function isku qaybsan yihiin sidee ayaa loo derivative gareeyaa today waxaan miiska noo saaran oo aan baran doonaa wax la yiraahdo the chain rule chain rule oo maxaa tahay xerkan maxaa goormaa la isticmaalaa chain rule ka waxaa la isticmaalaa marka lagu siiyo composite function wax la yiraahdo so composite function ayada maxaa la yiraahdaa composite function waxaa la yiraahdaa waa falsaarada isku jiro marka laba falsaar ama laba function oo kala duwan marka la isdhex galiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa composite function ayaa loo yaqaanaa for example waxaa lagu siiyay function f of x function kalena waxaa lagu siiyay suppose g of x labadan function marka la isdhex galiyo waxay noqonaysaa f of g of x so marka kana waxaa loo yaqaanaa composite function ayaa loo yaqaanaa ama laba function oo isku jirta ayaa loo yaqaanaa ama falsaarada isku jiro so marka lagu siiyo marka function iska noocaan oo kale ah ayaa waxaa isticmaali doontaa wax la yiraahdo chain rule marka chain rule-ka maxay tahay sidee ku imaataa okay chain rule-ka waxaa loo yaqaanaa midna ayaa loo yaqaanaa chain rule waa marka derivative-ka dy over dx wuxuu la mid yahay dy over du times du over dx midkan ayaa waxaa loo yaqaanaa ama rule-kan ayaa waxaa loo yaqaanaa chain rule ayaa loo yaqaanaa waxaana la isticmaalaa sida aan idin sheegay marka lagu siiyo laba function oo isku dhex jirta ama wax la yiraahdo composite function magac kale loo yaqaanaa waxaa la dhihi karaa chained function waxaa kale oo la dhihi karaa split function ayadana waa la dhihi karaa so habkaas ayaa marka sidee ku imaanaysaa chain rule for example aan kasoo qaadano waxaa lagu siiyay function mathalan kasoo qaad y inay la mid tahay x plus 4 power 4 for example this your function functionkan sida u jeedid wuxuu ka kooban yahay waa laba function oo isku darsan oo power kiisana uu yahay ama ku jibaaran 4 ku jibaaran waxaa sameynaysaa markaan chain rule aan joogno waxaan leenahay intaan dhexda ku jirto ama functionka x plus 4 ee gudaha ku jiro oo loo yaqaana inner function ama internal functionka ama functionka gudaha ku jiro ayaa waxaa loo qaadanayaa asagoo dhan waxaa loo qaadanayaa u intaas waxa uu qaadanaysaa u marka waxaa leedahay u x plus 4 marka waxa la mid tahay u x plus 4 oo gudaha ku jiro inner functionka wuxuu la mid yahay u aa u qaadatay haddaa marka u aa u qaadatay almost y daada marka maxay la mid noqonaysaa inta x plus 4 booskeeda waxaa ku bedelanayaa wixii aan u qaatay oo ah u jibaarkana waa saaraysaa power 4 haddaba labadan function marka labada waxaa haystaa oo meeshan kaaga soo baxay laba function oo kala duwan y is equal u plus power 4 na waa function u is equal x plus 4 na waa another function so kan gooni u derivative gareeya marka functionkan y derivative gareeya adigoo u fiirinaya u meeshan waxa noqonaysaa oo kaaga soo baxaya dy with respect to u dy over du intana maxaa kaaga soo baxaya function kaasan gooni u derivative gareeya u derivative gareeya adigoo u fiirinaya x waxa noqonaysaa marka du over dx ay noqonaysaa marka labadan function gooni gooni ah u kala derivative gareeyo sida haddana marka waxaad raadinaysaa guud ahaan functionka lagu siiyay x plus 4 derivative-kiisa oo ah dy waxaad raadinaysaa dy over dx marka waxaa la mid tahay labadan function isku dhufan marka dy over du dy over du
لو دفتي du over dx حبكاس ايه كو امانيسا chain rule حبكاس ايه كو امانيسا good مركب حان اقود بينا example لو راح انا بالكار انا اقو استعمالنا اما كو شغين انا chain rule okay so فيري مركب example كان so فيري وحالو سي y ان element هاي x cubic plus 2x whole cubic وحالا لقاربا انا associated the derivative of this function am y prime هاي سيدة اذ هذا ماشان اقود جيدان وحالو سي function كان وحالو سي انا كشغين aan ka shaqeyno solution fashka waxaa lagu siiyay y inay la mid tahay x cubic plus 2x whole cubic so waxa laga rabaa y prime hay sida meesha maanta aan uga jeedno waxaan haysanaa composite function aan haysanaa waa laba function oo isku dhisan way x cubic waa function 2x waa another function waxaana ku jibaaran cubic sida balantu ay ahayd waxa sameynaysa waxaan ku shaqeynaynaa chain rule marka inner functionka ama functionka gudaha ama inside functionka waxa u qaadanaysa u u qaado waxa leedahay intaan waxa wala mid tahay u soo waxa leedahay u waxa la mid tahay x cubic plus 2x intaas u u qaado hada inta marka u aan u qaato y waxa la mid tahay marka y ayadana waxa la mid tahay intaan waxa u qaato u marka intaas booskeeda u ku bedelo u jibaarka saarna maxa way soo qaado cubic so fashkaana goono dhif garee fashkaana goono dhif garee waxa la leedahay marka dy adigu u fiirnaayo u waxa la mid tahay u dhif garee marka waa x power n rule way hore x soo dhufa halka jeer 3 hore x soo dhufa marka waa 3 u squared good kan asan goono dhif garee u dhif garee adigu u fiirnaayo x waxa qonaysa marka du over dx waxa la mid tahay haye fashkan kan goono dhif garee kan goono dhif garee 3 hore x soo dhufa halka jeer hadda iga yaqaan waa 3x squared plus 2x na dhif garee 1 hore x soo dhufo 1 minus 1 waa 0 x power 0 waa 1 inta waxa igu soo aray 2 bas plus 2 kadib waxaan leeyahay marka ani waxa u baahanahay function kan oo dhif garee u baahanahay soo maan ha waxa leedahay dy over dx waxa la mid tahay chain rule-ka isticmaal chain rule-ka muxuu ahaa qaacidada maxay dhigaysana dy over du oo lagu dhuftay du over dx ay samee waxaan qonaysaa marka dy over du oo lagu dhuftay du over dx waxa la sameeyay inta midow ku beddel marka dy over du ama derivative-ka y iyadoo la fiirinayo u maxay isoo baxay 3u square isoo baxay ku beddelay 3u square ala leedahay oo lagu dhuftay du over dx ayadana maxay isoo baxay 3x squared ku beddel booskeeda 3x squared plus 2 okay intaas marka aan maraysid waxa leedahay marka waxa la mid tahay leedahay booska u waxa ku beddelaneysa dib u laabo marka u maxaa kula mid ahayna waxa kula mid ahayd ku beddelay waxa leedahay 3 oo ku dhacsan u booskeeda waxa ku beddelanaya marka originally maxay la mid ahayna u maxaa ku beddeshay x cubic plus 2x ku beddelay booskeeda x cubic plus 2x oo ku dhacsan 3x squared plus 2 which is the derivative of this function sorry wax kan lama ahan wixina ma ahan marka u aan ku bedelna booskeeda x cubic plus 2x waxaan saarnaa whole square ama power 2 sababtoo ah u waxa saaran jibaar laba saaran marka jibaarka saaraysa intaas ayay noqon doontaa I hope in ardayda qiimaha ay qayaha leh in la fahmay example kan meeshaas aan ugu gudbeynaa I hope intaan caawa ku soo gabagabeynayna aadaw ma istiin soo dhawaada Like, share, comment. Gambalaka daisy!